ഇന്നാ ലില്ലാഹി വഇന്നാ ഇലൈഹി റാജിഊൻ, ഇന്നാ ലില്ലാഹി വഇന്നാ ഇലൈഹി റാജിഊൻ. വഹാ ദഅദ മുസീബോ ഹലൈ ഫീത്കി അയാൻ മഗാലദ ബലദ വൈനെ വഹാ നഗു ഖബ്സതൈ മുസീബോ ഹഖീഖദ ഇൻതേദ ലഅക് വഹാ കുബഹൈ ദദ് ബുൽഷദ ഇൻദഹീദിയ അഖ്ലിഗീദിയ ഇസ്ഗുജറ സിയാസിയീൻ ഉലമാഉദ്ദീൻ ഗനഅസതോ iyo dadka dhaqi jiray intaba isugu jiran oo bulshada runtii ahay indhihii bulshada ahay ayaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiye ayaan leenahay. Naf iyo maal badan ayaa lagu waayay, laba qarax oo kala duwan ayaa ka dhacday magaalada. Midkii hore wuxuu ahaay qof naftiis ahliga ah ayaa isku duubay ama dhexda ka galay mas-uuliyiin socoto ay ka mid aheeday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi Allah u naxariistee iyo dad kaloo qaali ah oo la socday. Intaba meeshii ku naf waayeen wax dhinta iyo wax dhaawacmay noqdeen. Dhaawacii markii la qaadayna waxaa la kulmay qarax gaari oo isagana dad badan oo bulshada maaragtay muhiimkeeda oo indhaheedii caqligeedii ahay goobo ay ku sugnaayeen oo ganacsato leh oo bulshada qaybahooda kala duwan leh, iyo waxaa kulmay gaarigii weday dhaawici ayaa hal meel qaraxaas iskula qabsayay, waxaa baaba'ay oo ku naf waayay dad badan oo ummadda muhiim u ahaay. Anii ahay dad ganacsata iyo dad muxuu ahaay magaalada indhaheediya intaba waxay ku naf waayeen goobtii runtii xalay ilaa haddeed. Waxaan aruurinaynay xogtii la aruurinayay dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay in la ogaado. Ayaan intaas lagu mashquulshanay, dad badanaa jiro guryo ay ku dumeen. Musiiba runtii inteeda la egayaa dhacday. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiye ayaan leenahay. Inta noola xaqiijiyay inay ku naf waayeen ilaa 48 qof ayaa noola sheegay inay ku naf waayeen dadka dhaawacmana ilaa 108 qofood inay gaarayaan ayaa noola sheegay dhaawac kala duwana. Inta dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay caafiyo dadka dhaawacaa ee liitana, insha allah haddii lay raalli ka noqdo meel kasta wax looga qaban karo ayaan u qaadi doonaa haddii lay raalli ka noqdo. Inta dhimatana Ilaahay u naxariistaan leenahay bulshada. Waxaan leenahay maalmaha doorashooyinka nimankan argagixisada ah oo nabadiidka ahu waxay ku dadaalayaan nambar kasta ee meel isugu yimaada ummaddan indhaheeda ama caqligeeda inay waxyeeleeyaane. Waxaan leenahay aad ha loo foojignaado ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwanna. Waxaan leenahay hala laba jibaaro dadaalkii, ha la foojignaado, aad iyo aadna ha loo dadaalaan leenahay amniga ha la adkeeyo. Insha allah haddii lay raalli ka noqdo ma niyad jibi doono bulshada adeegii loo hayay, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay. Intaba waa laga shaqaynaa insha allah haddii lay raalli ka noqdo. Allahna tala saarahaynaa, waana dadaalaynaa. Bulshadana waxaan leenahay hala fooljignaado, hala fooljignaadaan leenahay. Lama amnigana waxaan faraynaa inay amniga laba jibaaraan oo ay adkeeyaan. Allahna waa tala saarayna insha allah haddii lay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan. Waxaan faraynaa in amniga wax badan laga bedelo, lasii laba jibaaro dadaalkii la dadaalay in lasii laba jibaaro. Intaas ayaan faraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.